daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawarka ugu dambeeyey madaxweyne dani madaxweynaha puntland oo kasoo horjeestay qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo ee doorashada 2020-2021 islamarkaasina sheegay inuusan gebi ahaanba aqoonsanayn waxaa hor yaala baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ah shaar loo soo geliyey islamarkaasina la doonayo in lagu shushubta hase ahaatee ka yeeli mayno 4.5 hal waa la maqlay doorasho cod iyo qof ahna waa la maqlay hase ahaatee ilaa iminka oo hal sana ka harsan tahay wax saxe lagama hayo reer farmaajo hase ahaatee gaashaanka ayuu ururay sidoo kale wiil soomaaliyeed oo aan sharciga kanadiyaanka haysan 8-20 sano xabsi lagu xukumay islamarkaasina diiday inuu ka doodo maareeye oo lagu amray inuu goodax barre la heshiiyo sidoo kale cumar finish oo diidan inuu hoolkii ku dhintay injineer yariis oo shirar ku qabta cabsi awgeed hase ahaatee qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal subscribe saar oo nala joog madaxweyne dani oo shaaciyay mowqifkiisa ee puntland ee ku aadan doorashooyinka soo socota gaashaankan u daruuray danaha madaxweyne farmaajo madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi dani ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalka ee haatan hor yaala golaha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey dooda aad u waaweyn laga yeeshay madaxweynaha ayaa sheegay in puntland aan wax wada tashi ah laga siinin sharciga doorashooyinka soomaaliya ee horyaala golaha shacabka sidaa daraaddeedna aysan puntland qayb ka noqon doonin nidaamkaasi haddii aan loo ogolaan in ay tala ku yeelato sida uu sheegay madaxweyne dani ayaa tilmaamay in loo baahan yahay hannaan qeexaysa oo caddaynaysa nooca doorasho ee soomaaliya ka dhici doonta sannadda 2020-2021 balse ilaa iyo hadda sharciga hor yaala baarlamaanka aysan ku qeexnayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta waqtigeeda hase ahaatee taasi oo la malaynayo inay tahay mid shaar loo soo tolay madaxweyne dani ayaa ku baaqay in haddii muddada sanadka ah ee ka harsan doorashada la go'aansan in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo iyo tan ay tahay in la caddeeyo sida ay ku dhici karto sidoo kalena haddii lagu laaban doono nidaamka qabiiliga ee 4.5 ay tahay in wada tashi la isugu yimaado wax cad ayaanu doonaynaa ma doonayno laba shay oo isgarab socda islamarkaasina wax cad inay dowladda la timaado ama baarlamaanka la yimaado ayaanu doonaynaa haddii la leeyahay doorasho la qabanayo 4.5 jabtarkeeda waa inuu xirmaa haddii la leeyahayna ma xirmi karo haddii la leeyahay ma xirmi karta ma haddii annaga dad soomaali ka duwan ma nihin xaal mastuuriga ah waa ogolnahay bal ha la isku yimaado ha la wada hadlo xaggee la aadayaa waayo marka waddo kale oo saddexaad aniga iima muuqato ayuu yidhi madaxweyne dani madaxweynaha ayaa raaciyey haddii la leeyahay qof iyo cod sida ay sheegeen oo degmooyinkii iyo gobollada la dhigi waayo oo wax cad la keeni waayo waxaa ku xigta waa in la yidhaahdo maxaa ku xiga oo la aadayaa dani ayaa ugu dambeyntii sheegay in puntland ay mar laba ka qayb qaadanayso dhismaha soomaaliya oo cadaalad midnimo iyo federaal ah laakiin haddii aysan halkaasi lagu soo hugiyo shaar madow islamarkaasina reer puntland ay wax shaqo ah ku lahayn maadaama uu cabsi weyn oo ku qabo madaxweyne farmaajo uu doonayo in doorashada ee ka dhacdo qof iyo cod islamarkaasina keliya laga codeeyo xamar ayaa taasina suuragal ahayn waa maamulkii ugu horreeyey oo kasoo hadlay in doorashadaasi iminka hor yaallo qaabkii loo qaban lahaa baarlamaanka waa maamulkii ugu horreeyey oo diidan hase ahaatee bal wixii kasoo baxa ayaan arki doonaa dhinaca kale cabdulaahi xasan shariif oo lagu xukumay 8-20 sano xabsi ah wiilkan oo ilaa iminka aan wax qareena qabsanayn islamarkaasina iska diiday ayaa la leeyahay waa kibir badan yahay islamarkaasina dad ayuu dooreeyey sida ayaana maxkamadda ku xukuntay maxkamad ku taalla dalka kanada ayaa waxaa xukun adag oo 8-20 sano xabsi ah ku riday nin soomaali ah oo aan weli helin dhalashada dalkaasi kanada maxkamadda magaalada edmonton ee gobolka alberta ayaa waxay cabdulaahi xasan shariif ku xukuntay 8-20 sano xarig ah kadib markii lagu helay inuu fal dembiyeedo geystay ciidamada booliiska ayaa ninkan gacanta ku soo dhigay 30-kii bishii dise ee sebtembar ee 2017 kadib markii uu dooreeyey ku dhaawacay sargaal booliis oo ka tirsan kadibna uu dabcay inuu ka baxsado gaadiidka xamuulka ah ee dalkaasi loogu yaqaano uhel track ka hor inta aanay gacanta ku soo dhigin ciidamada booliiska ayuu gaarigiisii jiirsiiyey dhowr qof inkastoo dhaawacyo fudud ay falkaasi kasoo gaareen dad rayid ah
cabdullaahi xasan shariif oo soddon iyo laba jir ah ayaa intii ay maxkamadaysu socotay waxaa la sheegay inaanu hal jeer xitaa ka hor hadlin maxkamadda isla markaana aanu samaynin wax isdifaacid ah. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadeyntiisa ayaa waxaa la sheegay inaanu jirin wax qareen ah oo ka difaacay waxyaabihii loo haystay ee ay xeer ilaalinta ku soo oogtay. Wariyayaasha ayaa ku waramaya in maxkamadda aan ninkaasi siisay fursado dhowr ah oo uu ku hadli karay balse uu iska diiday in maxkamadda uu ka hor hadlo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in ninkaasi xabsi daa'im lagu xukumo inkastoo ay ugu dambeyn maxkamadda ku xukuntay 28 sano oo xarig ah. Cabdullaahi xasan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inaanu wax jixinjix ah ka muujin xabsiga muddada dheer ee ay maxkamadda Elmarton ku xukuntay. Hase aatee wiilkan yariiska ah waa la sheegay inuusan wax jixinjix ku qabanin maadaama xukunkaasi lagu riday ilaa iminkan oo qareen uusan samaysanin, taasi ay tahay inuu ku qanacsan yahay wixii ku dhacay. Dhinaca kale, xog xasaasi ah wasiir maareeya oo lagu amray inuu la shaqeeyo guddiga uu magacaabay wasiir Goodax isla markaasina ay qaldaneed inuu saxaafadda kula hadlo hadalladii kasoo horjeeday wasiir Goodax, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Israa'iil ka tirsan hay'adda horumarinta caruurta u qaabilsan qaramada midoobay UNICEF ayaa go'aan ka gaaray muran u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya kaas oo salka ku hayay guddiga uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre. Sida aan xogta ku helnay mas-uuliyiinta UNICEF ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in arrintani ay hay'adda ka shaqeysay isla markaana ay ugu dan leedahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya isla markaana haddii ay sideeda lagula shaqeynin ay keeni karto dib u dhac mashruuca ku yimaado ayaa la yiri. Ilo wareegyo ku dhow Xasan Cali Khayr ayaa warbaahinta u sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta kuna amray inuu isaga haro doodda waxbarashada isla markaana uu la yimaado mashruuc kale maadaama ay kan soo dhammaysatay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu yiri. Khayre ayaa wasiirka warfaafinta ku amray inuu la shaqeeyo guddiga si hagar la'aan ah iyo in aan mar dambe warbaahinta loo adeegsan muranada wasaaradda soo kala dhexgalay ayaa lagu yiri. Wasiir maareeya oo dhagaha dhegta dhiigga loo diray isla markaasina lagu yiri mar dambe kama hadli kartid, waa inaad la shaqeysaa wasiir Goodax Barre maadaama uu arrintani soo dhameeyay asiga. Wasiir maareeya oo hoos fiirinaya ayaa arrintaasi aqbalay. Guddiga uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee teknolojiyada ayaa todobaadkan kulan ku yeeshay xarunta akademiyada waxaana ku doorteen guddoomiye ku xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga waxayna toos u shaqo bilaabi doonaan hawshii loo idmaday. Wasiir maareeya ayaa horey ugu dooday in wasaaradda waxbarashadu ay dhistay guddi hal dhinac ah oo aanay cid ka kala tashan iyadoo mas-uuliyaddii guddigaasi u dhiibatay dad aan ka socon hay'adaha dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba doorka ku lahaa. Wasiir maareeya ayaa ku dooday in sida ku cad magaca iyo mandata labada wasaaradood wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas-uuliyadda guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka information and then culture maadaama ay maamusha warfaafinta dalka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobollada iyo abwaaninta dalka halka wasaaradda waxbarashada leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hidaha sida lagu sheegay education and then heritage ayaa la yiri. Qoraalka maareeya soo saaray ayaa ka caraysiiyey madaxda dowladda oo aqbali waayey inuu saxaafadda ka dagaalamin intii uu arrintani u xalin lahaa qaab hoose ayaa lagu yiri. Taasi ayaa keentay inuu ka xanaaqo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu saxaafadda si kam ah ula hadlay isla markaasina ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad ugu kulsoon wasiir Goodax Barre ayaa durbadiiba xanaaqa isla markaasina la yiri maareeya waa inaad la shaqeysaa wasiir Goodax Barre. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diiday inuu ku shaqeeyo howlkii lagu dilay lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa joojiyey in shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shirarka kale ee gobolka Banaadir lagu qabto howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka howlka oo ku dhintay duqii hore ayaa waxaa saaran quful muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr bilood, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda bannaanka ee gobolka halkaasi oo markii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca.
miisaska iyo kuraasta shirka iyo teendhooyinka waxaa xirxiray ciidanka ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka waxaana hoolka dib ugu celiyay isla ciidankaasi waxayna badanaa kulamada dhaca xilliyada habeenkii ah sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan qaybaha kala duwan ee halkaasi si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha ugu baaqsaday howlka lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee waxaase laga aaminsan yahay in ay tahay cabsi dhanka ammaanka ah uu ka cabsanayo in sidii guddoomiyihii hore loo dilay asigana halkaasi loogu qarxiyo cumar finish ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo inaysan dib u soo dhicin musiibadii ka dhacday 24-kii julaay markaasi oo gabar agaasimo ka ahayd gobolka ay isku dhex qarxisay howlkaasi shirarka islamarkaasina ay ku dhinteen dad mas-uuliyiin ah 14-kii nofeembar cumar finish oo ka hadlay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka south africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay injineer yariiso oo isaga lala damacsanaa islamarkaasina gacanta ay ku dhigeen waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsan gobolka banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolkaasi oo markii dambe khirtay asiga naftigiisii islamarkaasina u damacsanaa inuu aniga igu khaarijiyo cumar finish ma uusan shaacin magaca agaasimihii goort agaasimihii qarxin rabay halkaasi goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midnaba ma uusan ka hadlin keliya waxa uu sheegay in halkaasi lagu dili rabay ama lagu qarxin rabay sidii injineer yariisa oo kale halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog.